halkan baan ku soo dhaweynay ciidamada qalabka sida kuwa daraawiishta galmudug iyo kuwa deegaankaba halkan lagu soo dhaweeyey si fiican gacna furan baa lagu soo dhaweeyey qaybta kale oo dhimana waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay u yimaadaan waqtiga yarka kooban u haray ciddii aan isku soo dhiibin sidaas oo kalena maalintii tallaabo ku habboon laga qaadaya dee hadda waa la naf waxa weeye kalxumaha soo gashay cid danba u dambi dhaafaysa ee ma jidho waqtiga yarka kooban waxaan rajaynayna inay ka faa'iidaystaan sidaas quruxda badanna loo soo dhaweeyo marka howlgallada marka ay bilowdaan dee ciddii dagaal iyadoo ku jidha lagu qabtay dee falkaasi wax cafisa male marka waxaan rajaynaynaa inta dhimana sidoo kale isku soo dhaweeyaan oo aan sidoo kale usoo dhaweynay si qurux badan usoo dhaweynay ay kasoo tagaan diintii dee laga dhaadhiciyay aysan waxba ka jirin inay ogaadaan qolka meeshan looga sheegay dadka gaalada inaysan waxba ka jirin dad walaalahooda oo soomaaliyeed oo la jecel oo soo dhaweynahay oo gacmo furan ku soo dhaweynahay inay halkan joogaan marka mabaadidaas qaldana laga dhaadhiciyay inay kasoo tanasulaan dadkooda iyo deegaankooda iyo muddan soomaaliyeedna ay ka daayaan dhibaatada iyo qarax ay ku hayaan marka intaasaan uga faa'iideynaynaa.